walba inaad noqoto qof mar walba wax walba niyadda uu ku haya aan waayin. Si fiican ii dhageyso hadalka aan ku leeyahayna dhuux. Haddaad rabto inaad noqoto qof wax walba niyadda uu ku haya hela, hadduu waayana aan dhib ku haynin, dhib walba ku dhacdo iyo si walba imtixaan ugu yimaado aan wax dhib ku haynin. Maxaa yeele waxaa jira dad fara badan oo markuu dhibaato yar ay ku dhacdo aad u murga, isla markaana aad qalbigooda cidhiidhi u dareemo. Waxaan la hadlayaa khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee meel kasta daafaa caalamka jooga, dal iyo dabadba meel kastaa joogtaan, si fiican ii dhegaystaa. Haddaad rabto noloshaada in ay noqoto nolol si walba oo aad adiga go'aan u gaadho aanan saa iska bedelin, hal shay ayaa kugu xidhan ee halkaashay samee. Waa hal shay oo fudud, isla markaana qalbigaaga ka go'i karta. Waxaana samayn karaa qof Ilaahay jecel yahay, waxaa samayn karaa qof go'aan leh, waxaa samayn karaa qof noloshiisa raba inuu isbeddel ka sameeyo. Shaygaasi wuxuu yahay keliya Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee cir iyo dhul iska leh. Ku xirnow. Marka aan ku leeyahay ku xirnow, nocnaheeda maaha shanta salaadood tuko, iska xoogaa iska istiqfaarso, xoogaa sadaqaad iska bixi, micnaheeda saamooho waqtigaaga, waqti ka mid ah mithaal 3 saacadood ilaa 4 saacadood inta u dhaxaysa Ilaahay khalwo la yeelo. Haddaad Ilaahay khalwo la yeelato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli gaara, adoo xilli walba la rabo inaad Rabbi caabudo, laakiin xilliyo gaara sidii dadkii wanaagsanaa waxay aad iyo aad iskugu taxallujan jireen inay xilli gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan xilligu Ilaahay ammaanay. Waan ogahay oo nafteenna ayaa hurdo inay kasoo kacdo diidan. Waxay u diidantahayna wax kale maaha, waa dunuub qalbigeennu, yacni dunuub qalbigeenna ka buuxda waay. Qalbigeennaa madow. Marka qalbigaaga uu iftiimayo oo Ilaahay uu ku xidhan yahay, isaga ayaa calaaqada uu Rabbi la leeyahay darteed kusoo kacinayo. Hurdada intay kaa dhammaato, waa waxaad leedahay xilligana waa xilliga aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaagi lahayd noloshaada, Ilaahay la sheekaysan lahayd subxaanahu wa tacaala, waqti la qaadan lahayd, sujuudda ku dheeraan lahayd. Wiil dhalinyaro waxaa jira oo aad noloshu ay cidhiidhi uga gashay, wuxuu yidhi si kasta oo aan guur u damco, si kastoo gabar aan ula hadlo, si kastoo nolol aan u sameeyo, way ii sameyn weyday, tolkayga ay nacay, dadkii igu dhowo dhan baa nacay. Maalintii wuxuu yidhi aan go'aansaday inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti la qaato oo xilligii dadka hurdaan aniga aan soo kaco oo wejigeyga aan Ilaahay u goglo, halka ugu qaalisan, meesha ugu qaalisan jirka bini'aadamka aad Ilaahay aan u goglo, ayaa wuxuu yidhi noloshaydii isbedeshay, nolol aad u macaan, farxad aad u fara badan, bisnisiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fudeeyey, reer qiimo badan, awlaad qiimo badan, nolol aad u macaan. Wada midda aan rabo wataas dhalinyaroy, khaasatan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee mar walba ku haya guur baan la'nahay, iyo gabar la guursada male, iyo wiil la guursada male, wax ka jira male. Waxaanu waqti ku dhiminay meel soke oo ah meel holac iyo dab uu ka baxayo, meelaha qaaliga ee Ilaahay jecel yahay oo dhan waa ka dheernahay. Wiilkaas weli wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dumarka shanshan baa u shukaansan jiray. Maalintaan go'aansaday inaan Ilaahay calaaqo la yeesho, ayaa wuxuu yidhi dumarkii iigu dambeysay, waxaan noqday, yidhi addoon Ilaahay wato, xataa meelihii aan fadhiisan jiray ee sheekada aan u tegi jiray, intaan meel istaagaan dhahaa buu yidhi, hadda haddaad aado saacaddaa ku dhaafasay may kuu soo noqonaysaa maya, soo kama qiibi badnanta masaati gasho inaad kitaabka Ilaahay qaadatid, la sheekaysatid inaad Ilaahay xustid. Haa, wuxuu yidhi waxaan noqday addoon Ilaahay watabo, meelihii sheekada waa laga soo kaxeeyaa, meelihii maalayacmaniga waa laga kaxeeyaa, masaadka laygeeya, soon isniin khamiis iyo isniin soon kaste ayaan soomaa buu yidhi. Mar walba wuxuu yidhi Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan noqday qof Ilaahay mar walba ku xidhan, heer waxaan gaaray buu yidhi Ilaahay subxaanah wa tacaala aan arko noloshayda isagoo si dhab u maamulaya, meel kasta oo aan maalayacni iyo qos la tegi jiray waa laga jaray, anoo arkaya ba masaadka lay kaxeeyay, anoo arkaya ayaa wuxuu yidhi masaadka lay waday. Sheeko waa ka tegey, maalayacna waa ka tegey. Xilligaa wuxuu yidhi heer waxaan gaaray aan dhaho habeenka, sida dadkii salafkii taabicin dadkii wanaagsanaa, Ilaahay uu habeenka dadaji,
aan waqtiga meeshii kugu la qaatay noloshaas way adag tahay go'aankaasi uu adag yahay hadaan ku sheegay uu adag yahay qof daciif oo naftiisa ay ka adag tahayna ma qaadan karo waxa qaadan kara kaliya qof ilaahay uu waafajiyo khayrkaas walaalkayga idaawanayo khaasatan wiilasha khaasatan gabdhaha dhalinyarada ee Soomaaliyeed wallahi mid hadaan qaadato hurdo macaan baa laga tagayaa jiif aad u qurux badan iyo sariir macaan baa laga tagayaa go'aad huwan tahay oo macaan badan baa laga tagayaa dhaxan baa la soo kacaya way adag tahay laakiin waxa ka macaan waxa dhabarkeeda ku duugan oo maxaa dheeman iyo luul iyo nacmo iyo khayr oo dhan yaala walaalkayga idaawanaya waa idin jeclahay meel kasta caalamka aad ka joogtaan i dhegaysta kiliibka sheergare gaarsii dhalinyaradeeda aan jeclahay soomaaliyeed ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti la qaado maanta haddaad rabto inaad qofka aad jeceshahay qalbigaaga aad u hibayso waa inaad waqti la qaadatid markay ugu yartay kool baad ka wacaysa marka waa hor fadhiisanaysaa walilaahi almathalu alacla dhalinyaro ilaahay waqti aan la qaadano noloshaada dhayd qoro maalintaa qoro saacaddana qoro bishana qoro afar bilood ilaa lix bilood sanad gudihiisa fiiri noloshaada waxaad noqonaysaa boqor laga dambeeyoan laga daba hadlin kii shalay markaad fiiriso asdhahdo oo alla hadashaba ku dhihi jiray arrimo iyo shaxaada kaasii jeensan jiray isaga ayaa kuu soo ordi doona wallaahi isagaa kuu soo ordi